والصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحنا هم اليوم درينا لما نعيدك بريسك الصومالي لان كان ندو دا تراكيش سراء تراكيش هوساء تراك الحقين كا دبلي دا الفلياشة علويلها إيا حاسس كودا با وحدو درينا شان إلا وطاكا سراء إجرين هوليه بقى إيا ميسان كراهي قران كو قبتين hambaliyo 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 waxa ka weyn ku hambaliyeenaya dhibaatooyinka dhaawaca dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan aad iyo aad bay ummadu raad ku tahay ilaahay inay ka abaalo si doonaay mar labaad hambaliyo dhibta qaadateen iyo hawsha oo qabatay qaranka Prince wuxuu soo maray taariikhdiisu waa dheer tahay ilaa intii dowladdu ka abuurtay Prince waa jiray marka dib loogu taariikheeyo Prince waxa la abuuray 1919kii waxana laga abuuray Republic-dii 22kiina waxa la abuuray taliska guud ee ciidamada oo dawladda Ingiriiska markaa isticmaalkaada ay abuurtay waxa markaa ku lamaanay ilaaladii loo jiray ilaali harween oo qabeelka dhex gali jirtay 1906kiina wuxuu la midoobay ciidankii taliyaar uu ka abuuray koonfurta taasoo hoos u dhac badan iyo sabgarowaa badan dhexooda ay ka jirtay ilaa markii dambe uu ku milmay kuniyo sagaal boqol iyo 1990kii markii dalka la soo galay muddo ayuu ciidanka ku shaqeynayay taliyaal badan baa iska bedelay si la sheegay oo midna meel soo gaarsiiyay maanta wuxuu marayaa meel dalku uu ku faaro ummaduna ay ku jeclaato oo uu dabadgelyadii qarankiisa hubiyay caalamkuna ku ma jirto Soomaaliland inay meel degan tahay oo ciidan goosiyo kala dambeyn jirto waxay noo haray inagoo intaas soo maray haddana hawl badan baa u taala booliska iyo guud ahaan dowlad iyo shicib ahaanba waxaynu doonaynaa booliska inuu noqdo mid ay dadka saaxiib yihiin waxaynu higsanaynaa inuu noqdo booliska inuu mid caruurtu markay aragtaa ku farxado waxaynu higsanaynaa oo doonaynaa inuu gaarsiino booliska inuu noqdo mid dadka taag daranay ay ku soo heeshaan oo xaqiisa u soo cararaan oo aanay ka cararin waxaynu doonaynaa booliska inuu noqdo mid ka argagixiya oo ka hortaga dambiyada iyo qofka fidmowlaha ah waxaynu doonaynaa inaan isbarro imadeena oo soo martay marxalada adag oo dhib badan oo in badan ay booliska u haysata cadu ama ay ka baqdaanba waxaynu doonaynaa inaan cudurka meeshka saaro taa waxa laga saari karaa tababarada badan iyo muyoolka aynu doonayno inaan cadeyno waxaynu doonaynaa inanka booliska ay ka soo baxa tababar inuu qabo fikirka ah ee dhalinyarada inuu dadka la saaxiib yahay marka masalan uu qof ku qabtay dambi waxa ugu yar wadada gaariga maraya markuu u sheegayo wuxuu ku qaldabay inuu ugu sheego sida waayeelka isagoo labada jira oo tabarka soo baxay inaanu maskaxda booliska loo ka gaadhay beer doonayna inuu qofka qaldamay qaalka u sheego inuu qofka jaahilka ee aan garanayn sharciga ee ka aqoontala uu u sharxo isagoo miir qaba
inuu qofka dambilaha il dheer ku eego markuu qabanayana uu qabto sida libaax oo kale aanu dambilu dhaafin. Poliiskeena waxaanu ka tababaraynaa inuu ka duwaynaa inuu dadka oo dhan gacan cado ku qabto. Dadka iyo poliiska waxaan waa halka aynu higsanayno. Dadweynaha waxaanu ka doonaynaa inay poliis wada noqdaan oo poliiska la shaqeeyaan. Taana waxaanu ku hananaynaa inagu labadaba wacyigelin xoog la siinaa dadka iyo poliiskaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliska poliisku inuu tababar joogto ah wado oo aynu ognahay in maalin walba tababar kala wado. Poliiskana waxaanu ka rajaynaynaa inay tusaalaha qaataan. Qofka poliiska sharcigu matalaa. Qofku waa inuu sharciga ku soo hiroobaa. Waa inuu baraa sharciga inuu qofku jeclaado. Isagaa fuliya sharciga. Intaas waa yoolka aynu doonayno, waa ka aynu u gudanahay. Culweynaha poliiska aanu ku codsanno waa inay taa muujiyaan dadka ku matalaan. Dadweynahana waxaanu ka rabnaa inay poliiska hiil iyo hoob isla garab taagaan. Aad iyo aad baa isbeddel loogu wadaa saldhigyada, baarayaasha, tababarka poliiska. Laakiin waa hawl waqti qaadan doonta. Taas waa yoolka aynu uga jeedno. Maanta poliiskeennu inaga ayaa wadna. Qaranka cashuurtiisa ayuu ku shaqeeyaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibada Soomaaliland ee naga caawiya dhisidda poliiska, ama ha noqoto guryaha iyo xabiisada ama tababarada. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa oo caawimo xoog leh naga siiya kataasta buildinga oo igu horreysa dowladda Ingiriiska ama UK. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa iyo saaxiibada kalena caawiyaba. Intaa waxaan uga gudbayaa Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay laba dal oo lixdan ka midoobay. Maanta poliiskeenu shan iyo toban sano inagoo isku tashanay buu saa u shaqaynayaa. Poliiska Soomaaliya oo ay adduunyada oo dhan lacag siisaa wali halkaa ma gaarin. Sababtuna waxay ku xiran tahay isku dadku markay wax goostaan ay wada socdaan shacab iyo dowlad ayaa meel la gaaraa. Maanta waxyaalaha dhacay maanta ee noogu dhib badan ee aynu doonayno bogsiino waxaa ka mid a colaadda beelaha walaalaha ee Sool. Poliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiim ay ka qaateen hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Maanta waxay isugu darayaa intii af Soomaali ku hadasho dhan. Waxaan soo dhaweynaynaa Soomaaliland baa loo marti yahay, dowladda Soomaaliland iyo dalka Soomaaliland baa marti loo yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyadsami iyo dukaan nabadeeya u wado. Waxaan u sheegaynaa ciidamadeena waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarinada Soomaaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Soomaaliland arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gumaday madax dhaqameedka ee hawshaa nagala hawlgalaya. Soomaaliland iyo dalkeeda la yimid iyo marti loo yahay iyo hoggaaminta shirka qaban doonta. Haddii la ilaaha labada maalmood soo socda waxa biisa doona uu fudo fara badan oo hoggaaminaya wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona oo madax dhaqameed leh oo guurti leh oo culimo leh. Intaa waxaan uga dhaafayaa waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inay naga dhammaadaan laba mashkaladood oo ugu culus dambiyadii sanadka dhacay. Midi waxaa keentay gaadiidka oo inagu batay, waddada inaga xumaatay, aqoonta darawali tooyar. Arrintaa waanu u tababarsan dayna shicib iyo dowladba inaynu arrintaa adkayno oo dhimashada 110 sanadba buliis ay naga dila gaadiday way nagu culus tahay. Laba kulo dhaawacina way nagu culus yihiin. Xoolaha dhacayna ku dhacmayna waa arkaysaa. Waxaynu u baahanahay qaran ahaan iyadoo poliisku nagu hoggaaminayo inaynu arrintaa tallaabo adag ka qaado oo aynu yaran shilalka. Dembiga labaad u badan waa dhalinyarada kooxaysiga ah iska hortimaada. Horta dhalinyarada kooxaysiga ah ee gaagista riski dalka taajirka ah ee lacagta badan iyo kuwa sawalka waa ku dhaca. Laakiin waxaa lagu kula guuleystaa sida dadka loo wacyigeliyo. Waxaynu isugu tagay inaan dhalinyarada intii suurtagala shaqo abuuri doono oo aan hubo ninkii gaadhaa dhowaan Soomaaliland inay noqon doonto meel loo soo shaqo tago. Riyo ma aha. Waxaad eegtaan 30 sano u dambeeyay Soomaaliland talaabooyinka ay qaaday. Halkan xeradan taabta arkeena 15 sano ka hor ciidanka markaa u khudbadeynayay geed hoostii badankoodu kaba dacasa ama caagaysatee nin furaada haystana uu ku yaraa qoryahana ku odaysateen banaankana way seexanayeen. Aniga cabdidhibo baalgaa kula hadlaynay waxaan u sheegaynaa inay xerdan qurux badan doonto u talis qurux badan iyo dirays iyo garaadeeni doontaan. Maanta way joogtaa
barinta waxa ku xigi doonta in taalib laabkadigu ka sii wareegsanaada markaynu qaran ahaan isugu tashanno midna waan xariiqayaa gacantibadeed ninna ma caawiso hadday cid caawinaysa xabar bay caawin lahayd jimcada qurubaa ka dhexaysa iyo caalamku lacagta ku shubayaa xamar bay dhisi lahayd oo maanta ugu liidatooda ogtihiin in caasimadii shantii gobolsaystaan iyo waxa ka taagan intaynu inagu isku tashanno intaynu gacan bini aadmi ka maarinno bay ciidamada ku dhismayaa waxaan ku soo ururinayaa iskutashi baynu u baahannahay ciidanka briiska yoolkaynu ka doonaynaa waa kaa inuu noqdo qofka briiska nin matala sheekha iyo madaxweynaha iyo wasiirka oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo dadkiisa u naxariis badan cadowguna ku dhiiran wadankaasi aynu u helaayin baynu aad iyo aad u raadinaynaa.